saacadii ugu dambeeyay ayaa waxaa soo baxayay liiska golaha wasiirada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo qaar ka mid ah indhergarad u dhuundaloolaa arrimaha siyaasadda iyo waliba madaxtooyada fidla Soomaaliya ay soo saareen. Waxaana liiska mar awaalkani la soo geliyey baraha bulshada intooda badan ee ka muuqda qaar ka mid ah mas-uuliyiin ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Waxaana liiskan golaha wasiirada cusub lagu sharaxay qaabka ay u kala helayaan beelaha Soomaaliyeed. Beesha hawiye ayaa la sheegay inay heli doonto wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo loo magacaabi doono Malyuun Sheikh Xaydar Sheikh Cabdullaahi oo kasoo jeeda beesha Abkaan, wasiirada qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan oo Siciid oo kasoo jeeda beesha Xawaale, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdixakiin Macalin Axmed oo kasoo jeeda beesha Habargide Cayd, wasiirka dib u heshiisiinta iyo jaaliyadaha Injineer Cabdiqaadir oo kasoo jeeda beesha Gaala Jacel, wasiirka maaliyadda sportska Khalif Cabdi Cumar oo kasoo jeeda beesha Guundhabe, wasiirka amniga gudaha Cabdiraxmaan Dheer oo kasoo jeeda beesha Sheekhaal. Sidoo kale beesha Daarood ayaa la sheegay inay heli doonaan wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Yuusuf Taahir Kaadir oo kasoo jeeda beesha Diishiishe reer Sakariye, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Jaamac Mursal oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante gaar ahaan Qayaad, wasiirka dalxiista iyo duurjoogta Sakariye Cabdixaaji Cabdi oo kasoo jeeda beesha Raylkase, wasiirka warfaafinta Yaasiin Ciise oo Dheere oo kasoo jeeda beesha Mareexaan, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Cabdiraxmaan Cabdulle Awrtable beesha Habargidir, wasiirka deegaanka iyo maaraynta aafooyinka Maxamuud Cabdixayir Maareeye, Isaaq Habajeclo, wasiirka Gaashaandhigga Saalax Axmed Jaamac, Isaaq Habar Yuunis, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka hidaha iyo tacliinta sare Dr. Sadeeqa Yaasiin Dir, wasiirka xanaanada xoolaha Sheikh Nuur Dir, wasiirka degadaha iyo gaadiidka badda Maxamed Cali Xaga Dir. Beesha Digil iyo Mirifla ayaa la sheegay inay heli doonaan wasiirka arrimaha dibadda Dr. Xasan Maxamuud Xaaji Cali Kare, wasiirka caafimaadka Maxamed Xaaji Cabdinuur Mirifle, wasiirka hubka dhigista iyo dhaqan celinta Cabdifataax Geesey Mirifle, wasiirka biyaha iyo korontada Cabaas Siraaji Mirifle, wasiirka beeraha Cabdixakiin Xaaji Fiqi Digil, wasiirka dastuurka Cali Siciid Fiqi Digil. Beesha Shanaad ayaa la sheegay iyaguna inay heli doonaan wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdirashiid Siraaji Kulmis Reer Aw Xasan, wasiirka batroolka iyo macdanta Siciid Xusan Ciid Carab Saalax, wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska Cabdirashiid Maxamed Banaadiri, wasiirka waxbarashada Maryan Qaasim Kulmis, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Maryan Aweys Jareer Weyne.